xiisad culus ayaa ka taagan gudaha deegaanada maamulka ee Somaliland kadib markii dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilowdeen gudaha gobolka Awdal halkaas oo saacadii la soo dhaafay jabhado culus ay ka soo muuqdeen isla markaana ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo aad u culus dhanka kale ciidamada maamulka Somaliland ayaa iyaguna saaka lagu daabulaya ee gobolka Awdal halkaas looga cabsi qabo in mar kale loogu dhawaaqo Awdal State isla markaana laga cabsi qabo in halkaas ay ka qaraxdo xiisad culus oo mar kale ka dhex qaraxda Somaliland iyo sidoo kale qabaa'ilada halkaas dega qabaa'ilada dega Awdal iyo Salal ayaa mar kale bilaabay qorshayaashooda oo ah in mar kale maamul goboleed ay halkaas ka aasaastaan kadib cabashooyin hor leh oo soo tirayay oo ka dhana qabaa'ilada ay u qabaan ee maamulkaasi ee Somaliland waxaa la sheegayaa xogo sir ah kulamo xasaasi ah oo dhaxmaray taliyaha ciidamada Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Uqaasha iyo salaadiinta labada dhinacba ay ka wada hadleen sidii laga yeeli lahaa xiisadan culus oo ka qaraxday ee deegaanada taas looga cabsi qabo in mar kale dib ay u soo laabato qorshaha Awdal State oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hore u taageereysay. بسم الله الرحمن الرحيم الدكتور رحاب عبد الحليم اختصاصية النساء والتوليد دكتور رحاب عبد الحليم دكتورka cudurada haweenka iyo umulisooyinka ee isbitaalka Albiri waxaan maanta ka hadlayaa dhalmo la'aanta waxaan rabaa inaan fariin rajo leh u gudbiyo dhammaan lamaanayaasha uurka ka daahay dhalmo la'aanta mar walba ma aha dhibaato aan xal lahayn xaalado badan sababtu waa mid fudud oo lagu ogaan karo baaritaano caafimaad oo sax ah laguna daaweyn karo si guul leh idamka alle haddii aad isku daydeen inaad ilmo heshaan muddo ka badan 6 bilood adigoon uur hasugin baaritaan hore wuxuu kordhin karaa fursadda lagu helo daaweyn guuleysata isbitaalka Albiri waxaan idinkugu haynaa baaritaano casri ah qiimeyn dhameystiran oo labada lamaane ah iyo qorshe daaweyn oo ku habboon xaaladiina dhammaan iyadoo ay idin daryeelayaan dhaqaatiir khibrad leh maanta qaad talaabada ugu horeysa ee riyadaada waalid